warka odayaashu ay maanta meesha isku yimaadeen waa saddex qodob. Qodobka koowaad waxaan rabnaa inaan ka hambalyeyno shirkii cadale oo dadka walaalaha ehelka wax ku kala galeen lagu xalinayay oo duubabka iyo odayaasha iyo waxgaradka qaybaha bulshadu ee dadka maaragtay reer Hirshabeelle odayaashooda qaybo ka mida ay meeshaas iskugu tageen go-aamada cadcadna laga soo saaray go-aamadaasoo u muuqanaya ilaahay idinkii hadday hirgalaan go-aamo ummadda Soomaaliya oo dhan ku dirsanayso. Isla markaas waxaanu runtii bogaadinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo mas-uuliyad culus iska saaray dhiiggaas ku daadanayay sida khaldan inuu joojiyo, taasina macnaheedu ay tahay hagar la'aan marba hadduu madaxweyne jamhuuriyaddu meeshii uu tegey. Marian maxaa rabtaa? Hayah waa bilaabata, ma diyaar baa raashinka? Maba karin. Macbuudku maxaad ka wadaa? Maba lay jeclee. Ee fasir ma rabtidno? Haddaan ku fahmay, Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna. Kuma garan. Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna. Afkaaga caana qabow lagu qabay. Marka odayaasha deegaankaas iyo duubabka iyo qaybaha bulshadu isku duuban dadaalka ay bixiyeen waa ka hambalyeynaynaa, waana ku taageeraynaa, ilaahayna waa uga mahadinaynaa. Waxaana leenahay tolow intaas ula sii dhowaada. Taasi waa cadaale iyo shirki ka dhacay iyo hambalyadiisa, maadaama dadka ehelka aan ka midnaa, maadaama odayaasha Soomaaliyeed aan ka midnahay, kelmadeenna iyo ducadeenna iyo hambalyadeenna saasaan ugu biirinaynaa markii aan iswareysanay. Taasi waa shirka cadaale. Qodobka kale ku xigaa wuxuu yahay hay-adda nabad sugidda hoggaankeeda sare agaasimaha hay-adda mudane mahad maxamed salaad, isagana waa u hambalyeynaynaa, waa dhiirigelinaynaa. Waxaanu ognahay maalinkii hay-adda mas-uuliyaddeeda loo dhiibay iyo maanta inta ka dhex leh inuu wax badan oo wanaaga oo deegaankan iyo dalka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo sistemka dowligaaba wax ay ku diirsadaan inuu ka shaqeeyo wax badan oo ka mid a inagu xogta deegaanka iyo xogta dadka aan la soconaa. Mudane mahad waxaan ugu hambalyeynaynaa xiriirka dhow ee shacabka Soomaaliyeed uu la leeyahay oo dal iyo dabad ku kala nool, ee aan gobolkan Muqdisho kaliya aan ahayn, ee xog aan ka hayno inuu gobollada dalka oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed ee dabadda jooga dad badan oo ka mid a iyo dad ciidamada ka mid a oo odayaala oo ruug cadaa oo laakiin khabrad badan haya, xiriirka uu la leeyahay mudane mahad maxamed salaad, isagana waa ugu hambalyeynaynaa. Isla sidaas xiriirka uu adduunyada uu la leeyahay oo qaybo ka mid a ay muuqanayeen safaradiisa iyo macluumaadka ay isdhaafsanayeen, taliyahana waa uga hambalyeynaynaa. Waxaana leenahay wax fiican baad qabatay, waxaan kuu rajaynaynaa inaad noqoto nin taariikhda baaldahaba ka gala oo hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed meel aysan weligeed istaagin nin geeya geedi socodka aad waddo. Saasaan ilaahay kaaga rajaynaa, waana ku garab taagannahay, ma la gambanayno inaan ku garab taagannahay, ma la gambanayno wanaaggaaga inaan sheegno, ma la gambanayno waxa aad hameen iyo maalin ku mashquulsan tahay ee aad rabto ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedii inay dib ugu soo laabato sida saxda ahayd. Adigana waa kaa hambalyeynaynaa, hambalya ayaan ku leenahay. Isla sidaa shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, walaalayaal, sharaf iyo karaamo iyo haddaad maqashiin maamuus, walaalayaal waa dowladnimo, walaalayaal waa qarannimo. Waxa ugu hooseeya maanta qofkii Soomaaliya ee xanuunsada ama dibadda aadi taga baasaboor hadduu saysan ma safri karaa, waa maya. Qofaan qaran ahayn ma helo baasaboor lagu safro, waxa ugu hooseeya. Sidaas darteed dowladnimadeennii waa dhaawac, dhaawaca ku dhacay
ونين تبون بوضع كتبوا كليتو نكاس إنه كمان وقتي أبا هنتاي ومد صوم هذا وحن كبر روتشينه دولتي إن جرب استاجة مدعويني إن جرب استاجة هاي أدي إن قرن كجرب استاجة وحن مارت إن لأن هاي كرامة هي الشرف كدول نيمو كتيرة السلسلاس وعربنا هنا باق قدرنه تيم كجبل كبنادر أو وشير مان ككي هاي شيخ يوسف نكالي هذا مدالة هذه أنا واحد كلها أنا مدن الجدومية وحالك على فرديا حمر وحمر كهرباء حمر النبات جليا حمر وشيدت كده فريهن حمر وما جرنا يساب بلعديسي يعافيمات كيسي يشرف كيسي وديبوس والله بتو هذه هي تيم كدائر تاع اسكو ما جرنا يساب بهذا التين واسكو شقادة التين هذين كان خير يبرواقع ندير تشينينا انت على سرابينا وركي يكون صوغابي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.